السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كلنتو عنا وناكسن داود يالكسو دوادا ورك ساعدة تلفشين كرايس قولها أمان كايا سكر لغاها اللي وركي كوحدة على الشباب يكجيستين سلديق عيدان ويكسو غنايين ميدو أفريكا كاسو كويا لي ديغان كعيل برفي قبل كاشب الله دحي ورصحة فضيدة يسوسو عرين حبلها قولها أمان كقرمد ميدوبا يا تعسيو قدرين وغورين إيه الذي دتكي كنا فوائي ورر كاسي قارهان دولد دي شعبك دلك برونتي وحين ورجيين عافما دك دقا حمناه وداو عسو قاري حمناه قولها أمان كاقرامد ميدوبا يا الشيغي إن سيبوح دي وتاقير سيهين دادا لدى أي ودان دولد فضلال كالصومالي عيدا مدى أتمس كواسو يكو دونيان إني كور تايان قطر تورور كال شباب قولها أمان كا يا سيقار وطل مامي مهمة دي ليدا إن ليلا ليو قولها إيه إلا حد إن ليه قاري الصومالي مروال بكر وقادستا تاقير دا لوفي دينيو عيدا مدى أمنيق الصومالي كوا أتمس وكول قولو قودهان دلك xubnaha golaha amaanka ayaa hoosta ka xariiqay in loo baahan yahay lala xisaabtamo dambiilayaasha abaabulayaasha maalgeliyaasha iyo kuwa lacagaha ku bixinaya falalka argagixisada lagu horkeenayo shacabka waxayna ku booriyeen dhammaan dowlad goboleedyada dalka si waafaqsan waajibaadka ka saaran sharciga caalamiga iyo go'aannada golaha amaanka ee quseeya inay si firfircoon ula shaqeeyaan dowladda federaalka soomaaliya iyo dhammaan hay'adaha kale ee quseeya arrintan war saxaafadeed ay soo saareen xubnaha golaha amaanka qaramada midoobay ayaa intaas ku dareen in xubnaha golaha amaanka ay mar kale ay ku celcelinayaan dhammaanka falalka argagixisadu ay yihiin dambiyo aan qayn loo raadin karin iyadoo loo eegayo waxa ku kalifay meesha laga geystay goorta la geystay iyo weliba cidda geysatay xubnaha golaha amaanka waxay dib hoosta ka xariiqeen iyaguna baahida loo qabay in dhammaan dowlad goboleed kasta ay dagaal xoogan la galaan kooxda al-shabaab sida waafaqsan axdiga qaramada midoobay waajibaadka kale hoos yimaada sharciga caalamiga oo ay ku jiraan sharciyada caalamiga ee xuquuqda aadanaha sharciga caalamiga qaxootiga sharciga caalamiga bini'aadnimada ayaa lagu yiri war saxaafadeed ka soo baxay golaha ammaanka qaramada midoobay xubnaha golaha ammaanka ayaa mar kale sheegay inay ixtiraamayaan madaxbanaanida siyaasadeed ee dowladda iyo weliba midnimada soomaaliya golaha ammaanka qaramada midoobay ayaana sheegay in si kulul u cambaareynayaan weerarkan kooxda al-shabaab ee dhawaan ka geysteen deegaanka ceelbaraf ee gobolka shabeellaha dhexe ayaa waxaa si kulul u cambaareeyay dowladda federaalka soomaaliya qaramada midoobay iyo dalalka tirsan caalamka oo ay ka mid tahay dowladda dalka turkiga gudoomiyaha golaha shacabka iyo madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka jubbaland ayaa kulan degdeg ka yeeshay xal u raadinta kuraasta 16-ka ah ee gobolka gedo gudoomiyaha golaha shacabka sheekh aadan nuur madoobe ayaa kulan la yeeshay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka jubbaland maxamuud sayid aadan labada mas-uul waxay si gaar uga hadleen xaaladda guud ee dalka gaar ahaan arrimaha doorashooyinka madaxweynaha soomaaliya oo lagu waday in dhowaan ay ka qabsoonto gudaha magaalada muqdisho caasimadda soomaaliya 15-ka bisha may ayaana loo qorsheeyay inay dhacdo doorashada madaxweynaha dalka sidoo kale lama oga labada mas-uul waxay hadalkan ku soo qaadeen muranka la xiriira matalaadda gobolka gedo ee xildhibaanada laga soo doortay magaalooyinka ceel waaqi galbahaley gudoomiyaha golaha shacabka ayaa hore u ballanqaaday in cadaalad loo xalin doono muranka ka taagan 16-ka kursi ee gobolka gedo isagoo kaashanaya dhinacyada ka soo horjeeda gobolkaas labada mas-uul kulankooda si qarsoodi u ogaatay Rise TV ayaa waxay xog u sheegayaan in si gaar ah ugu la fugreen kuraasta 16-ka kursi ee gobolka gedo iyadoo 32 musharax ama 32 xildhibaan laga soo kala doortay magaalooyinka ceel waaqi iyo garbaari oo ka wadirsan gobolka gedo madaxweyne ku-xigeenka maamulka jubbaland maxamuud sayid aadan ayaa gudoomiyaha golaha shacabka madow waxa uu gudbiyay liiska xildhibaanada ay doonayaan maamulka jubbaland isagoona arintaas ka biyadiiday sida ay xogtu ku heshay Rise TV xogu waxay tilmaamayaan in madaxweyne ku-xigeenka maamulka jubbaland uu si weyn u daneynayo in xildhibaanada baarlamaanka iyo gudoomiyaha baarlamaanka aadan madoobe ay xildhibaan si weyn u aqbalaan doonista in 16-ka kursi ceel waaq laga soo doortay ay yihiin musharaxiinta ama xildhibaanada rasmiga ee gobolka gedo ku leedahay xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka soomaaliya ciidamada dowladda federaalka soomaaliya ayaa al-shabaab kala wareegay deegaanada dhaca gobollada bay iyo bakool oo ka tirsan maamulka koonfur galbeed soomaaliya ururka 45-aad guutada 8-aad ee qaybta 6-aad ayaa howlgal gaar ah waxay ku soo afjireen goobo la sheegay inay ku dhuumaaleysanayeen xubno ka tirsan kooxda al-shabaab kuwaas oo ay ku lahaayeen gobollada bay iyo bakool waxaana howlgalkan hoggaaminaya taliyaha ku-xigeenka ururka 45-aad guutada 8-aad qaybta 6-aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Xidigle Maxamed Nuur Maxamed Gurey waxaana inta badan gudoyinka loo hor waliba hoog looga furay oo ay ka mid yihiin waddada ka timaada Waajid taasi oo aad deegaana ka tirsan gobolka Bakool waddada aad Tiyeglo oo ka tirsan Bakool waddada aad Qansax dheere oo Baya iyo waddada Bardaalo oo Baya wadooyinka ayaa inta badan waxaa go'doomiyay isticmaalkooda shacab ku dhaqan gobol maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaana al-shabaab ay go'doomiyeen in ka badan 8 sano oo la sheegay inay ku sugnaayeen deegaanada dhaca gobolka Bakool saraakiisha hoggaaminaysa howlgalkan oo si toos ah ula xiriirna ayaa sheegay in ilaa saakay ay wadaan howlgalka islamarkaana uu yahay ujeedka mid lagu xaqiijinayo ammaanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya siiba deegaanada gobolka Bakool
ما دام بقول أنت بدن كسرين حملة كتير سنكوحة على الشباب. إذا ماذا أمان كجل مذوق أيا جعنت كوريجا قمر سكر سعودي اللي دوني إن لجوسو قري وجدها مجال هذا عبود واقع وقوي الجبل كجل جدود. إذا ماذا بوليس كمام الجبلات كجل مذوق سيب الدق ماذا عيل واقع أيا جعنت كوريجا قال إنه عيسو يهنوها. أو السرناين أفر يتبن كرتون أو ولبا مندوري هاللو يقانا قمرجا. sida qarsooriya loo soo gelin rabay magaalada caabud waaqi waqooyi gobolka galgaduud gaarigan oo lagu qarinayo guri ku yaala xaafada october ee degmada caabud waaqi ee ciidamada xogtiisu heleen kadib ay gacanta ku soo dhiyeen gaariga qamrigii sarna saraakiisha ciidanka booliska maamulka galmudug ayaa warbaahinta u sheegay inaysan goobta tagin ninkii waday gaariga iyo shakhsigii ku lug lahaa gaariga ama waday wadahaga gaarigaas ayna ku daba jiraan isla markaana la soo qaban doono si sharciga loo horkeeno waxaan sheegay ciidamada in ay si gaar ah u baadi goobayaan dadkii lahaa qamrigaasi gudaha magaalada caabud waaq lag doonayay in si qarsoodi ah lagu soo gudgariyo ama lagu soo gudgariyo gudaha magaaladaas laamaha amniga galmudug ayaa marar kala duwan waxay sidaan oo kale gacanta ugu soo dhigeen maandooriyaha noocyada kala duwan sida qamriga xashiishka iyagoona ciidamada uga digay dadka ka ganacsada waxyaabaha maanka dooriyo kuwaasoo inta badan ku soo batay degmooyin ka tirsan maamulka galmudug degmada caabud waaq ee waqooyiga gobolka galgaduud ayaa waxay ka mid tahay goobaha inta badan ay ka dhacaan falalka amniga lidku ah iyadoona inta badan la soo geliyo qamriga fara badan kuwaasoo maamulka galmudug ay ka duulayaan laamaha ammaanka galmudug iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi ayaa dhowaan amray laamaha amniga inay gacanta ku soo dhigaan waxyaabaha amniga lidku ah kuwaasoo ka dhaqangala gudaha magaalada caabud waaq ee waqooyiga gobolka galgaduud ugu yaraan 22 qof ayaa ku dhimatay tiro intaas ka badan dhaawac ayaa ka soo gaaray kadib weerar qarax oo ka dhacay hotel ku yaalla magaalada Havana ilaa inta la xaqiijiyay 22 qof ayaa ku dhimatay tiro intaas ka badan oo 70 lagu qiyaasanayo way ku dhaawacmeen kadib markii qarax weyn uu ka dhacay hotel taariikhi ah oo ku yaalla magaalada Havana sida sheegtay dowladda Cuba qoraal xiriir oo Twitter-ka la soo dhigay galabnimadii Jimcaha xafiiska madaxweynaha Miguel Diaz ayaa sheegay in baaritaannada hor dhacay muujiyeen in qaraxu ka dhacay hotelka shan xidigle ee Suritage ol Havana uu ka dhashay gaas soo daatay isla markaana uu saameyn ku yeeshay 22 qof oo goobta ka dhaweeyay isla markaana 22 kaasi geeri ay ka soo gaartay halka uu sheegay in 70 in ka badan ee dhaawacu kor u sii dhaafay ma jiro kiis ban ama weerar ayuu sheegay wakaaladda wararka ee Reuters oo ka soo baxay isbitaalka kolista Kerch ee caasimadda halkaas oo qaar badan oo dhaawac la geeyay Diaz Canal oo sidoo kale booqday goobta uu qaraxu ka dhacay ayaa tacsi tiinaaya la u diray eeladii dhibanayaashu ku dhaawacmay weerar qaraxu ka dhacay hotel ku yaalla magaalada Havana afar dabaq oo hore hotelka ayaa waxaa ka gubay qaraxa subaxnimadii saakaas oo sababay inay curku isku shareertay siigo iyo waliba aanay si janjeer u dumay hotelka sida ay sheegeen warbaahinta hotelka oo ka kooban 96 qol oo ka kooban laba barar isla markaana leh maqaayad ayaa la sheegay gabi ahaanba dhulka yimid marka laga reebo dabaq oo la sheegay in dhinaca gadambe oo hotelku ka soo haray shaqaalaha waxa ay soo jeedeen dub habeen iyo dhammaan shaqaalaha xilligan ku sameeyeen isla markaana xilligan dhismo horay lagu bilaabo hotelku uu qaraxu ka dhacay waxayna u muuqataa shilkaasi sababay qarax qaraxaasna waa midka ugu weyn ee ka dhaca magaaladaas hotelka waxaa dib u habeyn ku sameeyay shirkad laga leeyahay dalka Ingiriiska kadib burburkii midowga Soviet-ka waxaana loo arkay goob waliba booqdan waxaana loo arkaa hotelkaasi goob ay booqdan madaxda dawladda iyo dadka caanka ka ah gudaha magaaladaas tii kastaba Just Martinez Combo oo ah maamulaha tiyaatarka ayaa sheegay inuu si dirqi ah kaga badbaaday weerarkaasi qaraxa oo ka dhacay hotel ku yaalla magaalada Havana gudana khayrtana daawanaysaa wanaaginta warkaad saacadda aad kala socotay telefishinka rays anigu aan ismaaxay Maxamed Soomaan warka soo saaray halkaan idin kala socosiinayay inta ku kulmi doona warkan warkiisa xiga sidaasi nabadgelyo assalaamu calaykum raxmatullaahi ta'aala wa barakaatuh hormuud ADSL Plus waa adeeg cusub oo kuu sahlaya inaad ku xirnaato internet leh xawaare dheereeya 24 saac ku darso ADSL Plus wuxuu ku siinayaa landline aad kula xiriiri karto asxaabtaada qaraabada ama aad ku fulin karto hawlaha xafiiskaaga kaas oo ay la socoto daqiiqado free ah xirmooyin kala duwan oo qiimo jaban iyo inaad si fudud ugu xawilan karto xisaabtaada moobaylka waa qaar ka mid ah faa'iidooyinka adeega internetka hormuud ee ADSL Plus guriga xafiiska ama xarunta shirkadaada isticmaal ADSL Plus oo ku xirnow dunida